day, back a day, back a day, back a day. Since a day, lehda day, back a day, no rage. عندنا داوي جبش in the building 2020. Just D254. Baby aragti dadi ah, inta hanku la raa. Marki anku egana ah, wax kalam badareema. Sinta markad nu xisbah, sibala isaqa. Lixda kadel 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 hah, talal badane kamamar. Waan ku baage, kubka hal mar ma ituusi. Waxba ku saaran, wax yaro macaan, sida malabkiye. وحبك ku saaran waxaan arkay ya waay ahay nadiirna iruus waqtan kale ya waay ahay shaadi sharaf